رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ولسيردي أيان كجرنا روضة الأنوار ee siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. waxaa noogu soo dambaysay waxyigii oo soo bilowday iyo taariikhdiisii, sida uu waxyigu markaa ku soo degay iyo xilligii markaa uu soo degay. waxaa noogu soo dambaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Waraqa ibnu Nawfal inta loo geeyey u soo bishaareeyey inuu nebi noqon doono. waxaa kaloo loo tilmaamay qoomku inay bixin doonaan. rasuulkuna intuu la yaabay buu yidhi, awa mukhrijiyahum, ma kuwan baa ay bixin doonaan? waxaad la timid qof la yimid maba jira ilaa waa lala colaytamay. haddiise alla isoo gaarsiiya maalintaa waa kuu gargaari doonaa. gargaar adag buu yidhi, laakiin ma daahin ee waa dhintay. qisada bidaayada nusuulkii waxyiga ayuu ahaa. ramadaan inay ahayd weliba laylatulqadri ayaana loo soo tilmaamay, waxna laga cabiray. intaasoo dhan waxay tilmaamaysay ay caddaynaysaa wuxuu ahaa oo rasuulku taariikhdu ay ku caddaysaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilligaasaa ahaa ee arrintaa iyo waxyaabaha loo waxyoonayay oo dhanba inay ahaa ama uu ahaa mid da'dii kamaalka markaa gaartay, ama wuxuu gaaray baa la yidhi sinnigii iyo da'dii lagu soo diri jiray rususha. fatratulwaxyi, waxaanu gelaynaa waxyiga kala go'itaankiisii, humma cawdatuhu, iyo soo noqoshadiisii. waxyiga intaa wixii ka dambeeyey wuu kala go'ay. marka kala go'itaankii waxyiga iyo soo noqoshadiisii yabkuu markaa ku soo noqday. wa kaana alwaxyu, waxyigu wuxuu ahaa qad fatara mid qaboobay, wanqataca, haddana go'ay. waxyigii waa fataray oo kala go' ayaa ku dhacay. fatar iyo inqitaac waa isku mid. bacda awali nusuulihi, soo degitaankiisii ugu horaysayba, markii ugu horaysay ee markaa uu soo degay kadib waxaa ku dhacay kala go', waxaa ku dhacay inqitaac, waxaa ku dhacay ayaa la yidhi inuu waxyigii qaboobo. bacda awali nusuulihi, soo degitaankiisii kadib, macnaha soo degitaankiisii kadib ayaa arrintaasi ku dhacday oo wuu kala go'ay waxyigii. fatro iyo qabow ayaana soo kala dhex galay. xaaladaasaa marka wuxuu tilmaamayaa taariikhdu sida uu waxyiguna u kala go'ay kadibna uu markaa u bilowday. bacda awali nusuulihi, oo fii gaari xiraa, godka xira, uu macnaha godka xira uu markaa ku soo degay, kamaa sabaqa, sidii soo hormartayba. saan markaa horay ugu soo tilmaanayba, wadaana waa sii daa'imay oo wuu jiray. haada alinqitaacu, kala go'itaanka, ayaaman, maalmo ayuu daa'im ahaa, maalmo ayuu socday. waqad acqaba daalika fi nnabiy, waqad acqaba wuxuu ku reebay daalika arrintaa kala go'a ah ee waxyigii uu ka go'ay fi nnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku reebay shiddata alkaabati,
kaabada macnaha wuxuu ku reebay dhibaato adag iyo walxusni tiraayo adag. waxyigaasaa u kala go'ay ee ayaamaha ka maqnaa. rasuulku wuxuu ku reebay dhibaato iyo murug adag. walaakin maslaxadu kaanad waxay ahayd fii haada alinqitaaci go'itaanka asaga ah. waxyigu inuu go'o waxaa ku jiray baa la yidhi maslaxad ayaa markaa ku sugnaydoo inuu waxyigu saa u kala go'o maslaxad ayaa ku jirtay. walaakina almaslaxata kaanad maslaxadu waxay ahayd fii haada alinqitaaci go'itaanka asaga ah. waayo faqad dahaba waxaa ka tegay canhu xaggiisa alrawcu cabsidii. haddii asagoo sidii u soo cabsaday soo cararay iduuduuba yidhi lagu sii wadi lahaa waxyiga in lagu sii wado, waxaa dhici lahayd in dhibaato badan uu la kulmo rasuulka. laakiin maslaxad baa ku jirtay in waxyiga waxoogaa la kala gooyo. waqad dahaba waxaa ka baxay oo ka tegay canhu waa rasuulka xaggiisee alrawcu cabsidii. watahabbata wuxuu hubsaday min amrihi amarkiisiina wuu sugtay oo wuu hubsaday. watahaya'a wuxuu u diyaargaroobay lixtimaali dulqaad inuu u dulqaato midla maa sabaqa wixii dhacay oo kale xiina yacuudu markuu soo laabto. waayo rasuulku harka diyaar waaye marka, oo wuxuu diyaar u yahay uu u diyaargaroobay haddii mar labaad uu waxyigii kii hore oo kale soo noqdo inuusan cararin, inuu ixtimaal sameeyo uu markaa u dulqaato. watahabbata wuxuu hubsaday nebiga min amrihi amarkiisa. watahaya'a wuxuu u diyaargaroobay lixtimaali dulqaadasho iyo dusha inuu u dhigto midla maa shaygii oo kale sabaqa hormaray oo horay u tegay xiina yacuudu haddii uu soo laabto. waxasala waxaa xasilay lahu rasuulka u xasilay ee uu helay wuxuu helay attashawufu jeclaysi, inuu jeclaadayba inuu mar labaad soo noqdo, iyo walintidaaru sugitaan. waayo nebiga inuu dhararo ayuuba guda galayba, marka xikmad baa ku jirtay waxyiga kala go'itaankiisii. waxasala waxaa ku soo xasilay lahu rasuulka oo u soo daristay attashawufu ee jeclaysi iyo hilow, iyo walintidaaru sugitaan. wa akhada wuxuu guda galay yartaqibu inuu sugahayo majii'a alwaxyi waxyi imaashihiisa maratan ukhraa mar kale. wuxuuba diyaar u yahay uu jeclaysanayaa uu hilow u qabaa inuu mar labaad waxyigii soo laabto. wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam rasuulka qad caada mid soo laabtay min cindi waraqati bni nawfal, waraqa ibna nawfal agtiisa ayuu ka soo noqday. ilaa xira wuu soo aaday waa godkii, liyuwaasila si uu u soo xiriiriyo ama uu u dhammaystirto jiwaaradiisii oo fii qaarihi godka uu ku samaynayay. wixii cibaado ahaa iyo la darsitaankii uu la daris ahaa uu la jiwaarahayuu ku ictikaafayay godkiisa suu markaa u dhammaysto. waayo ramadaan ma dhammaanin, 21 bay ahayd habeenka lagu soo dejinayay qur'aanka. markuu waraqa xaggiisa ka soo laabtay rasuulku wuxuu toos u aaday qaaru xiraa si uu u xiriirsado, liyuwaasila suu u dhammaystirtuu u xiriiriyo jiwaaruhu fii qaarihi godkiisa la dariskii uu markaa la darsahayay. oo kadibna wayukmila inuu kaami yeesho ee uu dhammaystirto maa tabqaa ama maa baqiya wixii ka haray min shahri ramadaana bisha ramadaan. wixii bisha ramadaan ka baaqi noqday oo ka haray inuu dhammaystirto. falama intahaa markii uu dhammaaday shahru ramadaan bishaydii markay dhammaatay oo watamma uu taab noqday uu u dhammaystirmay jiwaaruhu ee ictikaafkiisii
jiwaarkiisii iyo godkii qaar ee xero uu la darsahayey nasala waa soo degay min xiraa xero ayuu ka soo degayoo macnaha wuu ka soo baxay sabiixata subxii gurati shawaal ay bilow ahayd markii ramadaankiisii uu soo dhammaystay uu meesha ku soo dhammaystay subaxii ay kow ahayd bishii shawaal ayuu ka soo daadegay liyacuuda suu ugu soo noqdo ilaa makkata maka xasaba caadatihi say caadadiisu ahaan jirtayba waayo bil ramadaan buu meesha ku soo dhammaysan jiray kadibna waa ka soo tegi jiray mar allaala markii uu ka soo baxo shawaal ayuu reerkiisii imaan jiray haddana ramadaanka dambuu aadi jiray 3 sano ayuu saa markaa ku socday rasuulka sal allahu calayh wasalam wayukmila inuu soo dhammaystirta maa baqiya wixii ka baaqi ah oo ka soo haray min shahri ramadaan falama intahaa markuu soo gebagaboobay shahru ramadaan ay soo dhammaatay wa tamma ayna u taam noqotay jiwaaradiisii ictikaafkiisii iyo ku sugnaashihii iyo la deriskii godka uu la deris ahaa nasala min xira buu ka soo degay waa ka soo baxay macnaha sabiixata subxii gurati shawaal uu bilow ahaa liyacuuda suu dib ugu soo laabta ilaa maka dhankeeda xasaba caadatihi siday caadadiisu ahaydba qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam rasuulka falamaa goortii istabdantu macnaha mar allaala markii aan soo dhex galay alwaadigi istabdantuguu noo fasiraa ay dakhaltu aan soo galay fii batnihi dhexdiisa waaye calooshiisa markuu u soo socdaa mar allaala markuu waadiga dhexdii ka soo galay nuudiintu waa laynaadiyey buu dhahay nebiga waa lay dhawaaqay fa nadartu can yamiinii midigtayda ayaan fiiriyey falam ara shay-an waxnana ma arkin wa nadartu waxaan eegay can shimaalii bidixdaydii falam ara shay-an waxba ma arkin wa nadartu waxaan fiiriyey amaamii hortayda falam ara shay-an waxba ma arkin wa nadartu khalfii gadaashay ayaan fiiriyey falam ara shay-an waxnana ma arkin buu yidhi markaan gadaashayda fiiriyey fa rafactu ra'sii madaxaygaan marka kor u qaaday farafactu waxaan kor u qaaday buu yidhi ra'sii madaxayga ayaan kor u qaaday fa ra'aytu shay-an shay baan arkay fa ida almalaku waaba malagii jaa'anii iigu yimid bixiraa godkii xira jaalisun haddana fadhiya calaa kursi ku fadhiya bayna alsamaa'i waalardi cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa allahu akbar waayo markii waxyiga laga kala goynahayey xigmaddan baa ku jirtay asagoo dhibkii hore ee iduuduubadii haaya haddii haddana ka la tusi lahaa way ka dharnaan lahayd sidaa darteed baa rasuulka haddana markuu madaxiisii kor u qaaday waaba malagii xero iigu yimid kursiguu ku fadhiya haddana cirkay dhulka inta u dhaxaysa kaaga sii daran waa suuraddiisii malagnimada waaye bayna alsamaa'i waalardi wuxuu yidhi marka faju'iftu minhu rucban faju'iftu waa lay cabsi geliyey minhu xaggiisa rucban cabsi faju'iftu minhu rucban waa lay cabsi geliyey xaggiisa rucbi iyo argagax ayaa laygaga abuuray xataa hawaytu ilaa aan hoobtoon ku dhacay ila alardi arlada ilaa arladii intuu iscelin waayey uu u hoobtay nebiga arlada xaggeeda faataytu waxaan soo maroon u imid khadiija faqultu waxaan idhi haddana zammiluunii dafiruunii iduuduuba zammiluunii idada dafiruunii iduuduuba oo wasubuu shuba calaya korkayga ma anbaaridan biiqawo igu shub buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam
biyo qabow ku shuba korkayga fadafaruunii wasabuu calaya maa'an baaridan way idadeen korkaygana waxay ku shubeen biyo qabow fanasalat waxaa soo degtay yaa ayuha almudathir kaaga isdadayee duuduubanow qum istaag oo fa andir dadka u dig wa rabbaka rabbigaa fakabbir weyney wa hiyaabaka dharkaaga fatahhir daahirso warujsa qurunka fahjur ka haajir oo ka tag aayadaasaa soo degay waayo nebiga iqra markii lagu soo dejiyey nebi ma ahayn lama soo dirin iqra waa lagula hadlay mudathirna waa lagu soo diray yaa ayuha almudathir haddaa la diray midkaan dadan ee duuduuban ee bustaha ku jirow qum istaag wakhti laysduuduuba lama joogeen fa andir dadka u dig sanad baa la caabudaa ilaahay nimcadiisaa la cunayaa xoolihii asaga oo dadka keenaa keyrkii loo gowraca dhibaata adduunka ka jirta mugdi iyo mashaakil bay dadkii galeen asnaan iyo dhagxan bay alla ka dhiganayaa kaca intuu asduuduubine qum istaag fa andir dadka u dig wa rabbaka rabbigaa fakabbir weyney wa hiyaabaka dharkaaga fatahhir daahirso warujsa qurunkii asnaamta fahjur ka haajir asagoon weligii sanad caabudin baa la leeyahay kasii fogow haddana wadaalika taasi waxay ahayd qabla an tufrada intaan lagu farad yeelin ka hor alsalaatu salaad inta aan salaad lagu waajib yeelin bay ahayd uma intaa ka bacdi xamiya alwaxya waxyigiibaa kululaaday wa tataabaca waana israacraacay intaa wixii ka dambeeyey waxyigii wuu kululaaday wuuna israacraacay wa haadihi alaayaatu aayaadkaa hiya ayadu bid-u risaalatihi waa risaaladiisa bilowgeedii sala allahu calayhi wasalam wahiya ayadu muta'akhiratun waa mid muta'akhiro ah can ilnubuwati nebinimada waxay ka akhirtay bimiqdaari qadar fatrat alwaxyi wadarkii oo waxyiga uu kala go'ay intaasuu muta'akhirka ahaa oo markii iqra lagu soo dejiyey waxyigii wuu kala go'ay muta'akhirna wuxuu xagga nebinimada ka ahaa qadarkii waxyiga uu kala go'sanaa keliya wa tashtamilu waxay kulansatay calaa noocayn laba nooc oo min atakliifi takliif markaa ah laba nooc oo kalifitaan ah maca bayaani caddayn micigeeda maa yataratabu calayhi waxaa ka ratibmahaya aayadaha ama annawcu alawal nooca koowaad fahuwa takaliifuhu waa kalifitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu kalifay oo howl ahaan loogu diray bilbalaaqi gaarsiin iyo wataxdiiri digtoonigelin inuu dadka u digo gaarsiiyana wadaalika taana fii qowlihi tacaala waaye qum fa andir istaag oo dadka u dig waa takliif iyo howl nebiga loo diray soo dadkana u gaarsiiyo digninna uu siiyo fa ina macnaahu aayaddaa macnihiisa wuxuu noqonayaa xadir innaas dadka uga dig min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa in lam yarjicuu haddaysan ka soo noqonin oo ay ka soo noqon waayaan camaa hum waxa ay ku sugan yihiin fiihi gudihiisa oo min alghayi baadi iyo waaldalaali dhumitaan markaa ah hadday ka soo noqon waayaan hadday iska joojin waayaan hadday dhaafi waayaan waxaan ay ku jiraan oo xumaanta iyo baqyiga ah uga dig iyo wa cibaadati hayri illaahi ilaahii almutacaali ee sarreeyey hayrkiisa cibaadada ay ku wadaan hadday ka joogi waayaan iyo waalishraaki bihi u shariig yeelitaanka ilaahay fi aldaati iyo waasifaati waalxuquuqi iyo waalafcaalba ay dhagxaanta ugu shariig yeelayaan arrintaa hadday ka joogsan waayaan oo ay dhaafi waayaan oo ay in badan ku sii socdaan digniinta markaasi macnaha waxaad uga digtaa waxaa iyo wa cibaadati hayri illaahi ilaahay kayrkiisa cibaadada ay ku samaynayaan ilaahii almutacaali ee sareeya kayrkii iyo waalishraaki bihi u shariig yeelitaanka fi daati daatada iyo waasifaati sifooyinka alleh xuquuqdii afcaalka alle uu leeyahay oo dhan ay dadka kale ula wadaajinayaan wa ama annawcu athaani nooca labaadna
fatakaliifuhu waa xilsaaritaanka iyo kalifitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam loo xilsaaree shaqo ahaan loogu diray bitadbiiqi inuu tadbiiqiyo uu ku socdo uu fuliyo awaamir illaahi subxaanahu wa tacaala ilaaha nasahan ee sarreeya awaamirtiisa iyo waliltisaami laasimitaan iyo ku sugnaansha biha aayaadka uu ku sugo fii nafsihi nafsadiisa amarkaa ilaahay inuu naftiisa ku sugo liyaxraza suu u koobo bidaalika arrintaa ama uu arrintaa ugu helo mardaatillaahi ilaahay raalli ahaashadiisa ilaahay raalli ahaashihiisa suu markaa u gaarana inuu naftiisa ku iltisaamiyo diinta inuu tadbiiqiyo dhaqan geliyo amarka alla subxaanahu wa tacaala iyo wayasiira inuu noqdo uswatun ku dayasho liman uu u noqdo aamana billaahi ilaahay rumeeyey inta ilaahay rumaysayna inuu rasuulku uswa ii ku dayasho u noqdo wadaalika taana waa fii baqiyati alaayaat aayaadka intii ka soo haray faqowluhu waa ilaahay qowlkiisa wa rabbaka fakabbir rabbigaa weyney macnaha waxaa loola jeedaa qasahu biاltacdiim weynayn ku qasye walaa tushrik bihi ha la wadaajinin fii daalika arrintaa cibaadada ah axadan axad oo hayrahu ilaahay hayrkii ah wa qowluhu uu yidhi ilaahay wahiyaabaka fatahir almaqsuud maqsuudka iyo danta aldaahiri minhu loola jeedo waa tadhiiri hiyaabi dharka inuu daahirsado waaye iyo waljasadi xagga jasadka waaye daahirka marka la fiiriyo maqsuudka daahirkee muuqda ee tadhiir hiyaab baa laga wadaa iyo waljasad id wakhti laysa aysan suuragal ahayn liman yukabiru allah qofka ilaahay weynaynaya wayaqifu istaagaya bayna yadayhi alla hortiisa an yakuuna najasan inuu nijaas noqdo mustaqdiran wasaq ah wa qowluhu uu yidhi ilaahay warujsa fahjur macnaha waxaa loola jeedaa ibtacid ka fogow can asbaabi saqati illaahi asbaabta carada ilaahay iyo wa cadaabihi keenaysa oo dhan wadaalika taana bitaacatihi waa ilaahay ateecitaankiisii wa tarki macsiyatihi waxa asaga uu diiday oo loogu caasinayana in markaa laga tago wa qowluhu uu yidhi walaa tamnun tastakfir ay laa tuxsin ixsaanan wanaag ha samayni turiidu aad ula jeedo afdalu minhu wixii aad samaysay wax ka badan inaad ku hesho fii haadihi اddunyaa adduunkan ee kan ah waxa aad samaynaysa kulli hammigaaga iyo hawaabtiisa aakhira ha ahaato oo waxba ha ugu talagelin walaa tamnun tastakfir ha galladaysanin dadka adoo badsasho raba diinsoo idinma sheegin soo xaq idinma gaarsiinin waxa lay siiyo iyo wixii markaa la mid ah ama alaayatu alakhiira aayadda dambase fa ashaara fiiha waxay ishaaraysaa ilaa maa yalxaquhu waxa uu haleeli doono rasuulkuu kala kulmi doono oo min ada qowmihi qoomkiisa dhibkooda xiina yufaariquhum mar allaala markuu faaruqo fi ddiini diinkuu ku faaruqo oo wayaquum uu u istaago bidacwatihim ila allahi waxdahu u yuurid ilaahay keligii uu markaa ugu yeedho dhib baa soo gaari doona waayo markii hore wuu ka dhex baxay keliya laakiin hadda maxaa imaanaysa kaalaya soo galatayda hadday xaaladaa timaado dadkii akhyaarta ahaa kaaba qabiiladii quraysh ahaa iska hor imaad baa imaanaya wuxuu la kulmi doonaa dhibaatooyin oo wayaquum uu u istaago bidacwatihim ila allahi waxdah faqaala ilaahay wuxuu yidhi walirabbika fasbir rabbigaana u sabir rabbigaa dartii u sabir rabbigaaga dacwada aad dartiisa dadka u gaarsiinayso dhibka kaa soo gaari doonana u sabir saas waay macnaha taasaa markaa loola jeedaa alqiyaamu bidacwa wa istaagitaankii nebiga uu istaagay haddana dacwada wa qaama rasuuluullaahi rasuulkii alle waa istaagay sala allahu calayhi wasalam calaa ahari nusuuli haadihi alaayaat aayadahaa soo degitaankooda kadib raadkooda aayadahaa soo degay ee yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabbir wixii noocaasa markay soo degeen kadib rasuulku wuu istaagay sal allahu calayh wasalam bidacwati ila allaahi uu yeeritaan dadka uu ugu yeero ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala
waxayfu meel ina qowmahu qoomkiisu kaanuu ay ahaayeen jufaatun kuwa qallafsan, kuwa jufa ahoo qalafsanoo qalalan ay ahaayeen. laa diina lahum, wax diin ahna aysan lahayn. diintoodu wax kale ma ahayn ilaa cibaadatu alasnaami waalawhaani, sanamyo iyo dhagxaan in la caabudo maahan. walaa xujata lahum, wax xujo ah oo ay lahaayeen ama daliila ma jirin ilaa annahum ayagu alfow inay ka heleen maahane aabaa'ahum aabbayaalkood calaa daalika arrintaa. walaa akhlaaqa lahum, wax akhlaaq ah oo aadaab ah oo ay lahaayeen ma jiro ila alakhdu, qabasho oo bilcizati waalanafa, kibir isla weyni maahane. akhlaaqdooda dhanba isla weynay kibir bay ahayd. walaa sabiila lahum, wax waddo ah oo ay lahaayeen oo fii xalli lmashaakili, mashaakilooyinka lagu xalliyana ma lahayn ila sayfa, sayf maahane. sayftaa ka soo horaysay. dad xaaladoodu saas ay tahay yaa nebiga inta loo diray yaa la leeya dacwo gaarsii. waxay wax ku xalliyaan waa seef. akhlaaqdoodu waa kibir iyo isla weyni. wax diin ah oo ay leeyihiin ma jiro ilaa asnaam iyo dhagxaan in la caabudo maahane. xujo iyo daliil haddii la weydiiyana inaa wajadnaa aabaa'anaa baa kuu taala. dadka noocaas ah ayuu nebigu la dhex istaagay. faqad ikhtaara allahu, ilaahay wuxuu u doortay lahu asaga an yaquuma inuu u istaago bidacwati siran, wicitaan sir ah. dadkaasi dhibaatada iyo mashaakil ka badan inuusan kor ugu qaadin, ilaa xigmaa loo baahan yahay. dadka marka diinka la gaarsiinayo dhibkoodana si aad uga badbaado, dantaada iyo dacwadaadana aad u gaarsiiso waa muhiim. kow marka waxaa la amray inuu u istaago dacwo sir ah oo qarsoodi ah. walaa yuwaajihu bihaa, uusanna la waajihin, uusan ku qaabilin, uusanna u sheegin diinta ilaa man yacrifuhu bilkhayr, qofuu khayrku og yahay maahane. dadku way is-aamaan ayadoo jaahiliin la yahay yay dadku kala dabeecad iyo akhlaaq fiican yihiin. abubakar oo kale inta uu jahliga ku sugnaa weligii khamre macbin baa la yidhi. weligii waxyaaba noocaasoo kalea laga sheegaa oo khuraafaadka ay ku jiraan inuusan nafkaa gelin. dadka noocaas ah inuu ku bilbilaabo iyo wa xubbi alxaqi, dadka uu ku og yahay xaqa inay jecel yihiin, wafiiqun bihi, kalsoonina uu ku qabo. dad uu markaa ku kalsoon yahay, wayatma'inu ilayhi, uu xaggiisa ku xasili karo. mar allaala markuu u sheego qof allay lehe wallaahi waxaan waa xaq dhahaya, inuu markaa u sheego. wa an yaqdima, inuu ka bilaabo ahlahu, ehelkiisa, wa cashiiratahu, tolkiisa, wa asdiqaahu, saaxiibadii, iyo wanidamaahu calaa gayrihim. nidmaan waa dadka baashaalka uu ka dhexayn jiray. baashaal wadaag baa la yidhaahdaayo waa dadka intay meel wada fadhiistaan ay wada sheekaysan jireen, calaa gayrihim, kayrkooda inuu kuwaa ka hormariyo. saasaa markaa loogu talagalayoo arrintaasaa marka rasuulka la amray inuu u istaago. waa xikmad cajiib badan, waa arrin loo baahan yahay, waa arrin qofka daaciga ah mar walba inuu saan kaga dayda nebiga ay xaqiiqo tahay. wallaahi waayo haddaan saan la yeelin dhibaataa imaanaysa. nebigii dusha laga hagaayay ee ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo ka hor yimaada xabad kaneeca inta loo soo diro sanka laga geliyo uu dhiman karay, yaa la amrayaa inuu xuqirsado, yaa la amraa inuu dhuudhuunto, ayaa la amraa tartiib tartiib inuu dadka ugu sheego. ilan dacwadu waxay u baahan tahay maslaxo, waxay u baahan tahay xikmo, waxay u baahan tahay arrimooyin badan. soo xaq kula taagni keliya ma aha, adoo xaq ku taagan ayaa haddana waxaa la rabaa inaad xikmad isticmaasho, ayaa la rabaa maskixiyan inaad isticmaasho, yaa la rabaa inaad cadowgaaga badsanin, ayaa la rabaa inaad mucaarad ka badsanin. waxaa xaq ku taagan tahay, nebiga xaquu ku taagan yahay, haddana dacwadu waa u sir. haddana dacwadu waxaa leeyahay qari dhowr sanaysaa ku socon doontaa, sida aan markaa arki doono. marka walaalayaal, siirada waxaa loo barto waxay tahay qaabka dacwada loo wado. sababta loo baranayo loo akhrisanayo maxay tahay? siday nebiga dadka diinka u gaarsiin jiray, asagoo khayru khalqillaahi ah. waynoo imaan doontaa, god buu gelayaa sala allahu calayh wasalam. god buu ku dhuumanayaa. muxuu u dhuumanaa? aaway ilaahay, aawa allihii difaacahayay. wuxuu u dhuumanayaa xaq iyo xaqiiqsida ay tahay in dadka la tusiyo. waayo dadkan hadda waan soo tilmaanay, waxaan ku soo tilmaanay jufaaf inay yihiin, waxaan ku soo tilmaanay seef baa ka soo horaysa, waxaan ku soo tilmaanay qof kastoo hadla waxay u maleen inuu ka hor imaanayo dhagaxay caabudaa. dhagaxaad rabta inaad ka tuurto,
khamri caleen khamriga rabtaa inaad ka tuurto, see looga tuurayaa marka? haddaad ka tuurto adna way ku tuurayaan. si aysan arrintaa u imaanin yaa si tartiib ah, si maslaxad ah, akhiiran dhammaan in la wada qabsadaa imaan doontaa. marka saas aan yeelna insha allahu tacaala, dacwadan ummadana aan si tartiib ah u gaarsiino, aana noqono ummad qudwo ah oo markaa lagu daydo. waalcaaqibatu lilmuttaqiina. meesha ha inoo joogto. wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.